warsaxaafadeed kanoo isi wada jir u soo saareen wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada puntland jubbaland galmudug hirshabeelle ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska dowladda soomaaliya. sidaanu wada ogsoonnahay, dalkeenna soomaaliya wuxuu doortay ku dhaqanka nidaamka federaalka, waxaana lagu heshiiyey in si kumeelgaara loogu dhaqma si wadajirna loo ixtiraamo dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda soomaaliya. dastuurkeena kumeelgaarka wuxuu mudnaanta siinayaa nabadda, wada shaqaynta, is-ixtiraamka heerarka kala duwan ee dowladda, sida ku xusma qodobka cutubka shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, qodobka kontonaad, konton iyo koowaad, konton iyo afraad ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedka. wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska guriyeynta dowladda federaalka shir lagu ansixinayay qayb qoraalka hindisaha sharciyeedka lagu dhisiyo hay-adaha wadooyinka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 15-16 bishii May 2018 laguna casuumay inay kasoo qayb galaan xubno wakiilo ka ah dhammaan dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle ayaa qayb qoraalkaas waxaa loo maray qaab aan sharci ahayn, sida ay sheegeen wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada. waxay tilmaameen in wasaaradda dowladda federaalka ee dib u dhiska ay kaligeed go'aanka gaaraysa shirarkan, isla markaana qodobadii lagu heshiiyey aanay ansax ahayn sida ay sheegeen. waxa ay baaqu direen dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubnaha golaha wakiilada ee dowladda labada aqal ee soomaaliya, hoggaanka sare ee dowlad goboleedka, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya, si ay u hubiyaan habraaca loo mariyay hindise sharciyeed. intaana la horkirin golaha wasiirada dowladda federaalka labada gole ee sharci dejinta, si looga foojignaada qaladaad noocan oo kale ah oo aan marna oo aan u aragna qalad ka dhacay xubin ka mid a golaha wasiirada soona noqnoqday, ayaa lagu yidhay war-saxaafadeed ay soo saareen golaha wasiirada dowlad goboleedyada. waxaa kaloo lagu dhaleeceeyey in wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska dowladda federaalka ee soomaaliya ay qaadanaysa sida ay hadalka u dhigeen wax kasta oo go'aan ah oo markaasi quseeya dhammaan wada shaqaynta golaha wasiirada.